maanta waxaan qaadanaynaa xalaqada sagaalaad ee ka mid ah xalaqaadka barashada nafsadda oo annagoo soo qaadanay koowaad ilaa ilaa sideed aan soo qaadanay. Waxaan kaga hadalnay waxyaaba fara badan ayaan kaga hadalnay, laakiin midda sideedaad waxaan bilownay inaan ka hadalno nafsiga koriimada, si aan bini'aadamka aan u baranno. Markaynu barano inoogu suuragasho inaan isaga aan la dhaqmi karno. Marka waxaynu nidhi cilmi nafsigan koriimada muhiimad intee in la'eg buu inoo leeyahay haddaan nahay bani aadamka aan nahay. Muhiimadda iyada ah laba meel baan ka eegnay. Mar waxaynu ka eegnay xagga macluumaadka ama informationka oo aan ka faa'iidaysanayno. Haddana waxaan qaadanaynaa dhowr qodob oo ka mid ah markii dhaqangelin la yidhahdo ama baraatika la yidhahdo ama nolosha lagu baraatikaynayo muxuu muhiimad inoo leeyahay. Waxaan ku bilaabay qodob kuwaad oo wuxuu towjiihinayaa ama uu hagayaa ilmaha cilmigan oo cilmiga koriimada ah ilmaha iyo ilmaha yaryar iyo kuwa qaangaarka galaya iyo kuwa dhalinyarada ah ama da'da loo yaqaan raashidiin ama abshaaw loo yaqaan. Muxuu ku hagayaa naxwa suluuka saxiix, habdhaqanka wanaagsan oo bulshada hadda bulsho waliba dhaqankeeda dhaqanka wanaagsan siibay u taqaanaa. Mesha bulshada hadday muslimiin ay tahay, habdhaqankeeda siib u yahay. Bulshada haddii bulsho ay tahay, waxa laga hadlaayo bulsho waliba waxa ay u taqaano dhaqanka wanaagsan cilmigaas waa uu ku hagayaa. Waa qodobkaas. Qodob kale ayaa jiro isna muhiima kan aan ka dhicno ah practical ahaan cilmigan wuxuu ina barayaa dabeecadaha ee ka duwan kuwa caadiga ah ama waxa loo yaqaan af carabiga shad, qofka ka baxsan caadi ka baxsan la dhihi karo qofkan waa shad ama dhaqankiisu dadka lamid ma ahan. Dabeecadahaas wuxuu ina barayaa ama inxiraaf hadduu jiro leexasho. Inxiraafka inta badan waxaa la yidhahdaa qofka matalan bini'aadamka waxaa laga rabaa inuu ammaano leeyahay, haddii uu wax hado waa munxarif. Waxaa laga rabaa inuu run sheego, haddii been uu sheego waa inxiraaf. Sida caadi inuu u fikiro, si qaldan hadduu u fikiro waa inxiraaf. Inxiraafkaas marka wax uu yahay iyo astaamihiisi iyo qofka uu ku dhacay ayuuna fahamsiinayaa si aan markaa aan u daaweyno. Islamarkaas waxaa kaloo ina siinayaa waxyaabaha aan ku daaweyn lahayn alxuluul alcilaajiya, waxyaabaha lagu daaweyn lahaa inxiraafkaas isagana waana siinayaa. Taasoo markaa haddii aan helno noo suuragelinayso cunugii rugmaday ama gadoomay ama dhaqan rugmaday in aan ku soo celinno dhaqanka saxda ah. Laakiin haddii aanan adeegsanin aan adeegsanin waxaa laga yaabaa inaan wax beenno. Tusaale ahaan matalan cunugii beendhow buu noqday ama tuug buu noqday. Marka haddii innaga aynu nidhaahno aan ku daaweyno xoog aan ku daaweyno ama aan garaacno ama aan ceebeyno ama wax aan yeelno aanan si cilmiyan aanan u adeegsanin, waxaa dhici karta in dabkii inaan benziinku sii shubnay oo wixii ay horey ay ka halaabaan. Laakiin cilmiga nafsi numugu la yidhahdo wuxuu barayaa sida loo sixi lahaa dadka noocaas oo dhaqan rugmay, sida loo sixi lahaa. Waxyaabaha cilmigan oo kale uu noo faa'iideynaya waxaa ka mid a sida la ogyahay bini'aadamka waxbarashada lafdhabar bay u tahay. In la helo dugsiyo wax laga barto, iskuullo wax laga barto, jaamacado wax laga barto, meelo wax laga barto, laannoo bini'aadamka aqoonta aad bay muhiim u tahay. Taasoo tusaale inoo ah nabi maxamed ilaahay inuu ku yiri qul rabbi zidnii cilman. Marka si ilmiheena aan wax u barno waa inaan u dejinaa manhaj, manhajkaas marka oo ku khuduuca u adeegaya caqiidadeena sida inaga aan rabno. Marka cilmi nafsigan wuxuu noo faa'iideynaa manhajkaas markaan dejinayno inaan fahamsannahay koriimada qofka aan u dejinayno. Waxaa la waxbarashada waxaa la yidhahdaa waxa asaas u ah saddex qodob. Waxaa ka mid ah nudi biseel inuu jiro iyo motivation inay jirto. Marka baseelka inuu jiro waxaan ku ogaan karnaa nafsi numuw, xibnihiisi inay koreen inayna korin, maskaxdiisi inay kortay inayna korin,
يعني عرب إنه كوري إنه كورين بنفس أساسه كوجان كرنا مركا كو يعني عنقان هو قاعد كرنا أيضا كوجان كرنا تاس مركو هاي نو سوري قريني مرحلة ولب إنه نفهمه من هكين ودجنا هذه مرحلة أنا إنتهى مرحلة أو ضفورة إلى هذا دحجر إلى لحجر محاكو حبور دحجر إلا محاكو حبور مراهق محاكو حبور قفكاس محاكو حبور مركا علم كان يعني ما أردت إيو ميولك أرضية محو دانينا يا أرضية ميولك محو يا يعني محو إسي هبكيس أو ياهي وحيا بها سؤالا علم كان يعني وحو إنك سينا يا معرف آد وناكسن صورة قلنا ما أنا منهج إلا لديجيو أيضا علم كان ما أردت أنا الأدي سرنا أدي أي دعاء نبلش لاس ويكون خسارة سامركا حلقة دار سجالات هركات أيام سوق الجوين إن شاء الله.